waa salaamantiin idinka iyo dadka amba idin dhegaysta amba idin arkaa ama idin akhrista ama akhristayaasha daawadayaasha iyo dhegaystayaasha idinla xidhaa idinku waa mahadsantiin. Maanta dhowr qodob baan ka hadli doontaa madasho. Inta badan arrimaha waynu kaa hadalnay waxyaabaa mararka qaarkood aadsoonsaadarkamaisagadaysa waxa weeye hadalku inuu wax daweeye weeye marku dadku wada hadlo waxa la sheegayaa haddii uu san yahay uu tilmaan yahay inay wax kaa muuqdaan, haddii uu xun yahay inay wax kaa muuqdaan. Laakiin isdhegamarintu ma qurux badnaa ta qofku inuu nool yahay ma nool mee besha joogaa baa isweydiinaysa. Markaa dhowr qodoba horeba looga hadabeyn uga ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah shirweynihii muddada dheer aan wadoodnay ee qeyrada badan ka dhalatay buuqa badan ka jiray kaaqooda baan ka oran doonaa horeba looga hadlay xidhiirkeenna arrimaha dibadda oo islaamka wuxuu noqday wax lagu qasto wax lagu qasto noqday waa tegaynaa togi mayno qoyl imanayaan iman maayaan waa baxnay waa bixi maa berigi horaaba la qaatay odhan jireen maqaam wanaagsan lagu soo dhoweeyey iminka mid xun iyo mid wanaagsan mid lagu soo dhoweyey doomay inoo bay sheegin waana sii socda waana soo socdaa. Marka kaana dhowr qodobal ka taaban doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa haddii alla idmo mid aynu isa dhowr goor ka hadalo ah xadhigan aan xadka lahayn qof inta lasoo qabto ama wariyaha ahaado ama qof kale oo caadiyaha ahaaday inta lasoo qabto la xidho oo cidda xidhay la isweydiiyo lama garan waayo. Horta qofka la xidho yaa xidha yaa wa xidha halkee lagu xidhaa sida ilaa dastuur ba leenahay. Takaasina haddii aynu la laabin oo aynu waxaynu isku ogeyn dastuurka inu isku xugna haddaan la laabin taasina waa arrin sii socda oo soo la xalaalaystayba. Taana kulli dhowr qodob baa laga odhan doonaa. Aan ka horreeya aanu wax ka hadli doona haddaa la idmo arrinka shirweynihii aan beryaha madoodnay. Shirkaasi waa ogeydeen oo idinka markii walba waa la socoteen wuxuu ku dambeeyey markii anagana la yidhi ma qaban kartaan waxaanu sii rafudeey oo xisbiyada mucaaradka qabtaan. Xisbiyada mucaaradku waa isla garanay cid dhexdhexaadaha loo dhiibo baa la yidhi oo labadii noqonaan mid ahayn oo akademiga ayaa martiqaadka gogasha dhegaysa. Shirkaasi anagu markii hore ajandihii waanu geynay ajandiyaal baanu geynay qolada xisbiyadu oo saddexda xisbiyihii ajandayaashii markii kunuga kusoo biiray bar baa la dhilay waa la dhilay. Intii ka soo hadhay may xumayn mar horena waanu taageernay waanu taageernay inuu soo dhoweyn inuu yahay arrinkaasi arrin loo baahan yahay in laisu yimaado. Laakiin waxaa kaloonu taabannay waxa marka laisu yimaado waa laisu yimid oo keliya inaanay noqonin sida qolyahan imika lagu qabto weeragshabadan imika ay hay-aduhu qabqabtaan oo kale inaanu noqonin. Maalinta faraxalka iyo maalinta toiletka iyo meldhtwarka iyo boorar waaweyn meesha ku yaalay hay-aduhu ay qabtaan kuwaasoo kale inuu noqonine inuu noqdo waxaa laga wada hadlaya wax dan ummadan u ah oo tala ka soo baxdo in la isweydiiyo war halkaynu maraynaa. Markii Somaliland aynu dhisnay waxaanu ku dhisnay laba arrimood baynu ayaanu sal uga dhignay. Bani aadamku mar hadduu wada joogo wax ka dhexeeya waanu xeer dhigtaa wuxuu isugu soo hagaaga wayna jirtaa. Waxaanu xeer ka dhig distoor baynu dhiganay waxaa kaloo dhiganay waxyaaba aan qorayn oo ah isafkarad guud oo aan distoor ku shiray. Lakiin bani aadamkuna waa ku wada baqo aan written constitution laga gafkaas ku dhahdaan labadu waynu ku heshiinay. Mid wuxuu ahaa burcaa laga soo bilaabo markii Soomaaliland lagu dhawaaqay boorba lagu xoojiyey heshiis baa jiray lagu qaybsaday kuraasta iyo munaasibta siyaasiga ah in la doorto. Hadii goor doorashada
dadku waa la doortay, waxaa loo doortay cid buu matalaya cidaas, qofkaasi cid buu matalaya ama cid matalaya cidda matalaya. Marka hay-ad rugumada dowladda ee la wada leeyahay in la wada muudo oo laga wada muuqdo Soomaaliland ka wada muuqato ayaa ahayd. Taasi waa waxbaa ka dhimay odaymaka waxba ku soo hadhay uun guurtidii iyo wakiiladii iyo madaxweynihii maxkamadihii garsoorka idhaahda ciidamadii wasiirada intii cusucusnayd intaas ma isku qolaa wadhaysa. Dadka hadda inay idhaahdaan wixii aho idinkaa qaatay, hadday idhaahdaan cid baa qaatay wixii dee gadoobay ku jooga heshiiskeena lama hayn la wada qaadato in wax la wada yeeshaa waxay xabar waxaa nagu kala nimid waxbaa nagu wada yeelan kari weyne taadina ilaa wax wada yeelan kari weyne dadabana nagu leeyay waxay taagan tahay war bahasha la ciyaara waxay dhahda check your horse bahasha maxay cheska la ciyaaro ladhahda faraskaaga ilaali iminka waxay taagan tahay leenoos way war faraskiina ilaaliya taasi waynu ka gudbinay. Marka wuxuu ahaa waxyaabaha iyo distoorka in labada arrimood baa u badan wax dadkooda joogo wax dadkooda wax ku heshiiya waxaana uu ku wada socdaa. Waxaynu ku heshiinay arrimaha in siyaasaha loo qaybsado dowladnimada inta laga muuqdo wixii aan siyaasiga ahayn waxa weeyaan waa shaqo, shaqana cid taqaanaa loo diraa, maaha qolool in iyada shaqada iyo laisdhexgeliyo waxa siyaasiga imika in la badhi walaha siyaasiga ilaa badhi walaha ama oday keenaya ama wasiir keenaya ama cid keenaysa. Qofka shaqo qabanaya waa inuu qof isagu shaqada yaqaana. Yuaa iga baydhaye aan kusoo noqda tii hore waxa weeyaan doodii way furmaysaa haddii la ihaaha waqtigii kulley February gudaheeda ay bisha socotay ay furmi doontaa, weli waqtigii lama qabanin. Ajandihii imika si rasmi loo qaybinayaa, laakiin weli annaga waxaa nooga taagan hal inaanu shirku noqonin dood cilmiyeed yah ha ahaato waxyaaba cilmi u baahan inagu jira, waxyaabaan cilmi u baahan inagu jira. Yani cilmiga waxaan uga jeednaa markay noqoto masalan sainska ama shaqo gaara markay noqoto war xeelka seenu u samaynaa waa la odhan karaa, laakiin mabaadi guud baa jirta baladkooda joog tan ah saami qaybsiga iyo sidaynu wada noolaana maaha wax cilmi looma raadi, cilmi looma raadi taas cilmi uma baahna. War maxaynu ku heshiinaa horta ka horreysa marka hore waxaanu dhiganayna hadda mase horta hal heshiiskeenni ma ku noqonaa ama ka wada hadalaa. Marka aanu leenaa dood siyaasi aan u baahan yihin waxa weeye war horta marka hore ma wada hadlaa, waxaanu qabnaa inaynu majarayhii aynu markii hore u dhiganay aynu ka lawdhay, waxaanu qabnaa wixii aynu ka dagaalanay inaynu dib ugu noqonay ayaanu qabnaa. Waxaanu qabnaa maxamed siyaad bare wax kale isku yinaadini inama yarar baa hayda inta ku dhimatay mudaaharaadadii intii Soomaaliland imikay jirtay weliba intii axmed maxamed maxamed madaxweynenimada hayay inta mudaaharaad ku dhimatay maxamed siyaad bare kuma dhimanay mudaaharaadadiisi hargeysaan joog dhex turki ragii qaba qaabinaya baan free static Louis static ragii qaba qaabinaya baan mudaaharaadkii dhex turki ama qashay kuma dhimanin inta ku dhimatay mudaaharaadkii xaqsoor mudaaharaadkii biyaha mudaaharaadkii amal inta ka dhacay yani mudaaharaadadaasi yarana dhacay hargeysa ka dhacay inta ku dhimatay kumay dhimanin dhagax turki ama qashay waxa weyn ka dhacday. Waynu ku noqonay imika uu yahay xarigan qofka la iska soo xidhay waxaanu ku soo daray imika oo la ii sheegaya ninkan imika xidhay guuleed leedahay waxaa lagu xidhay burcad ku socotaa waxaa kala noogeen iyadoo laga soo celiyay qol wafdi oo cida in laga soo celiyay gebel iyo ku socda waxa weye waxyaabahaas dib waxay noogu noqonay dib waxay noogu noqonay halkeenu ka dhalid waxay u baahan tahay inaynu isweydiinano waxaynu door bidnay inaynu dib ugu noqono halkee oo waxa ka dhasha aynu garanayna hadda waxa ka dhasha maldhibeta waxaan ka baqayaa marka uu leenahay in la isweydiiyo war masharihii baynu ku noqonay horeynu ku lunay dib uga noqonaa taasi waa mid oo wax ujeedada u leenahay ka leenahay waxaanu qabnaa in laga wada hadlo distoorka oo waxyaaba badan oo ka dhacay laga xisaabtamo si aanay qaad daba ugu dhicin laga xisaabo wax laga dhigto laisdiga ogaado taa marka la dhaafo waxaan rabnaa in dad ka qayb qaadanaya inay noqdaan dad ka wada socda hadday tahay gobollada dalka oo dhan hadday tahay ururadii masalan ama xisbiyadii ba ururadii baydhuto markii la kafeebiyey waxa ka dhashay xanafo badan baa ka dhashay ururo siyaasi ahay kuwaasina ka soo qayb galaa maan rabnaa
warqada soo taa soo qoraalana waan idin hayaa, waa kubi baan idinsii doonaa hadda alaydo Soomaaliya. Allaahumma salli ala Muhammad. Marka shirkii hadda alaydo saas ugu qabsamaya, weli annaga dood baa noo taagan, weli waxa ka soo baxa waan isu weyna. Kooladan anugu gacanta ku hayno nimanka hoggaaminayna, wax ka oraasi wax ka dhahiiso. Imi kale waxaanu ka soo odhan karaa, waanu ka soo odhanaa. Hadhowta waxa ka soo baxana waa ka hadli doonaa. Marka